السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهانتين بالدوضي أشياء دقيمها يقدرين تمدن ميل والبود دافع عالم كاكتشوك تان دوضي يلسرق مقل وناكسن ووعن وعلى سوغار وقت نظهن وكلها وذي دين سومرين جنة وروحي ديغان كي يدل كنغة سوغاري وستو سيدين كي من ايا حرونة تلفزيشن كعالم جي ديغان كسومالي دا حرونة سمغالة دا جيك جيكا وركي يقو حاجة لسو حسين دوران وفار عبدو قضبادة وراركان دين كهي نو ديغان كي يدل كو قدور كرون وحا كامي دا telefishanka OBN ayaa maanta si rasmi ah xafiis uga furtay gudaha wakaaladda warbaahinta dawladda deegaanka Soomaalida iyadoo madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalidu kula dardaarmay labada warbaahin inay ka shaqeeyaan xoojinta xiriirka labada shacab warkan idinka hayno dalka golaha wakiilada shacabka jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya ayaa sheegay in isniinta soo socota geerida ku timid madaxweynihii hore awgeed ay tahay maalin tacsi qarana qodobadan iyo qodobo kale hay'adun ku daawan doontaan intan ku gudo jirno xilitaabinteenan wareed marka la daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo sarag maqal wanaagsan oo wacan kuna soo dhawaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo faafasan television ka OBN ayaa maanta si rasmi ah xafiis uga furtay gudaha wakaaladda warbaahinta dawladda deegaanka Soomaalida iyadoo madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalidu kula dardaarmay labada warbaahin inay ka shaqeeyaan xoojinta xiriirka labada shacab Nasruddin Xasan ayaa faafinta warkan noogeeyay iyadoo ay la xiriirto heshiiskii muddo 3 bilood ka hor dhaxmaray warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV iyo warbaahinta deegaanka Oromiya ee OBN ayaa markii ugu horeysay ay xafiis ka furteen wakaaladda warbaahinta OBN caasimadda Jigjiga heshiiskaasi ayaa horseeday in la qabto fagaarayaal nabadeed ee labada shacab wafti uu hoggaaminayay maareeyaha wakaaladda warbaahinta OBN ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga si ay uga qayb qaataan xafladda furitaanka telefishinka Oromiya ee deegaanka Soomaalida uu ku yeelanayo maareeyaha wakaaladda warbaahinta dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdirasaaq Aadan ayaa soo dhawayn kadib ku wareejiyay maareeyaha wakaaladda warbaahinta OBN furaha xafiiska cusub ee telefishinka OBN oo laga siiyay xarunta warbaahinta deegaanka iyadoo hadda koorna lagu wareejiyay furaha xafiiska SRTV uu ku yeelanayo deegaanka Oromiya furitaankii xafladda telefishinka OBN oo ka hadlay maareeyaha wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida mudane Cabdirasaaq Cariis ayaa sheegay in xafladdani ay daba socoto heshiis ay hadda ka hor wada gaareen labada dhinaca. Maanta waxaan u soo booqday halkan Zanaab Asraat oo ah maareeyaha wakaaladda warbaahinta OBN oo aan si rasmi ugu wareejinay xafiiska ay ku yeelan lahaayeen deegaanka Soomaalida ee qayb ay ku baxaysa afka Oromiya oo telefishinka SRTV u baahin doono, iyaguna ay xaggooda ay naga soo siiyeen xafiiska 3 bilood ka hor. Marka heshiis aanu soo saxiixin 3 bilood ka hor buu kastaba socday. Heshiisyadii aanu soo saxiixinna waxa ka mid ahaa in la qabto fagaareyaal wada jir ah oo labada wakaal iska hor ay iska kaashanayaan. Waxana lagu qabtay hadda 7 ka hor fagaareyaal ugu horeeyay Adama oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta u sarreysa deegaanka, gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga iyo maxan ku dhahdaa ilaa 500 erga ah. Taateedina waan barabaynaa in sheekada ku qabanno saakan waxaan ugu soo booqdeen halkan saan xafiiska ugu wareejino oo iyaguna qaybtii barnaamijkii afka oromada ku baxayay aan halkan uga tabin lahayn. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa isdhexgalka labada bulsho ee oromada iyo soomaalida oran ahaan dad taariikh soo wadaaga, diin wadaaga, dhul wadaaga, wax kala geynaya uusan jirin laakiin siyaasad la abuuray 3 sano ka hor taqriiban ay muddo in la dalcay inuu kala geeyo taasna wala soo afjaray. Sidoo kale maareeyaha wakaaladda warbaahinta OBN mudane Zinab Asraat ayaa ugu hambalyeeyay shacabka deegaanada Soomaalida iyo Oromada furitaanka telefishinka OBN laantiisa Jigjiga, isla markaasna waxa uu sheegay in telefishinka OBN uu door muhiim ah ka qaadan doono isku soo dhaweynta labada qoomiyadood ee walaalaha ah. Hedduu hedduu galatoomaa jechuun barbaada guyyaa irraa kana nuyifi seenaa addaati. aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta annaga waxay noo tahay taariikh cusub. Soomaalida iyo Oromada isjecel aan la qiyaasi karin ayaa ka dhexeeya, caalamkuna wuu ogsoon yahay inay yihiin dad isjecel oo xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo. Taasina farxad weyn ayay noo tahay. Waana bog cusub oo u furmay labada qoomiyadood, balse labadii sano ee u dambeeyey Oromada iyo Soomaalidu calool xumo aad u weyn ayay isku hayeen oo dhabarka ayay isku soo jeedin jireen. Cadaawad xun ayaa soo kala dhex gashay, laakiin
تاسي وحي يغو كينين ماها داد دانقار اهوتا ايا كدح شاقيستي او والاسكو دريمو يعني وحلا بدا الشعب سميين اما اي كينين ماها ديباتا داسي iskaashiga heshiiska cusub ee labadan warbaahin wuxuu noqonayaa talaabo ay labada qoomiyadood uga faa'iideysanayaan dhanka warbaahinta iyo sidoo kale arrimaha la xiriira horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban muddada ay socotay xafladani waftigu waxa uu booqday qaybaha uu ka kooban yahay wakaaladda warbaahinta SRTV geesta kale madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax ayaa soo dhaweeyay heshiiska labada warbaahin ay gaareen waxaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada kor loogu qaadayo xiriirka dhanka arrimaha bulshada dhaqaalaha iyo siyaasadda ee ka dhaxeeya labada qoomiyadood ee Soomaalida iyo Oromada asluud oo ogsoon yahay bila ka hor SRTV iyo OBN ayaa waxay kala saaxadeen heshiis wada shaqeynaya tiyo taalaga duulayo shaqooyin badan baa u qabsoomay sidoo kale labada xukuumadood dawladda deegaanka Soomaalida iyo dawladda deegaanka Oromaduna waxay wada jir u qorsheeyeen isla markaana hirgelintiisi bilaabeen sidii xiriirka labada shacab loo adkeyn lahaa xiriirka labada deegan loo xoojin lahaa dhibaatooyinkii hadda ka hor dhacayna sidii xal waara loogu heli lahaa saas darteed xiriirka labada idaacadood iyo xiriirka labada deegan dib loo cusboonaysiinayo runaanta waxay xoojin doonaan xiriirka labada shacab sida loo ogsoon yahay shacabka Oromada iyo shacabka Soomaalida laba shacab oo kala maarmay maaha dhinaca dhaqanka dhinaca dhaqaalaha dhinaca bulshada xiriir adag bay wadaagaan ama xiriir adag baa ka dhaxeeya xuduud aad u dheer baan wadaagnaa gudahan si nabadgelyo waarta looga xaqiijiyo dalkeena labada shacab kaalin muhiim ah ku leeyihiin si horumarka iyo kobaca dhaqaale dalkeena kor loogu qaado labada shacab kaalin muhiim ah ayay ku leeyihiin xukuumad ahaan waxa naga go'an dhinac xiriirka labada media ka dhaxeeya inaan xoojino maadaama mediagu ay tahay aalad muhiim u ah xoojinta xiriirka shacabta iyo ilaalinta midnimada shacabka Itoobiya saas darteed haddii mediaga sifa saxa loo adeegsado xiriirka shacabta ka dhaxeeya waa la xoojin karaa midnimada waa la xoojin karaa nabadgelyo waarta in dalkeena laga dhaliyana kaalin muhiim ah ka qaadan karaa haddii si faqaldan loo adeegsadana shacabku way kala fogeynayaan xiriirka ka dhaxeeyay shacabta kala duwana inay waxyeelayaan balaga yaaba saas darteed mediaga aanu si sax ah u adeegsanno oo isticmaalo sifa sax ah oo isticmaalo waxyaabaha dadka isku soo dhaweynaya ee walaaltinimada iyo daris wanaaga iyo nabadgelyada danta oo aan xoog ka saarno waxyaabaha dadka kala fogeynayana inaanu ka fogaano ayaa laga maarmaana madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax ayaa kula dardaarmay warbaahinada labada deegan inay ka wada shaqeeyaan xoojinta midnimada iyo wada noolaanshaha shacabka ee labada deegan madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida oo wareys gaar ah siiyay telefishinka deegaanka Soomaalida iyo telefishinka deegaanka Oromia ayaa sheegay in warbaahintu ay door weyn ku leedahay si xoojinta xiriirka ka dhaxeeya labada qoomiyad ee Soomaalida iyo Oromada isla markaana loo baahan yahay warbaahintu inay ka shaqeyso danaha qaranka iskaashiga labada warbaahin ee SRTV iyo OBN ayaa ku soo beegmaya xilli labada shacab ee Soomaalida iyo Oromadu uu heshiis taariikhi ah ku dhaxmaray magaalada Aadama ee deegaanka Oromia waxaana la filayaa in dhawaan labada dhinac ay si rasmi ah u bilaabi doonaan xafiisada cusub ee ay isweydaarsadeen kuwaasoo baahin doona min hal saac ee luqadda Soomaaliga iyo Oromia Nasruddin Hassan SRTV Chigchiga madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax ayaa ugu baaqay shacabka Soomaalida iyo Oromadu inay sii xoojiyaan midnimada iyo walaaltinimada ka dhaxeeya labada qoomiyadood Maxamed Cabdiwahaab ayaa faafinta warkaasi noo yeegay madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax oo wareysi dhinacyo badan taabanaya siiyay warfidiyeenada SRTV iyo OBN ayaa sheegay in guulo wax ku ool ah laga soo hooyay heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhaxmaray qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada isla markaasina xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay sii joogteen doonto taageerada ay siinayso bulshadii kasoo barakacay deegaanka Oromia xuna mas'uulku u tilmaamay in dib loogu celin doono barakacyaasha labada deegaanba goobihii kasoo barakaceen xiriirka wanaagsan ee labada xukuumadooda ay bilaabeen in la sii xoojiyo qorsheyaal la dejiyay jira gaar ahaan barakacayaashii kasoo barakacay deegaanka
أرامية إن جوه هو يلقوا عليه كوي ديجان كسامات كبرك عينه إن جوه يلقوا سو عليه شقينا نبلاونه باجرا بلاونه أكسن باجرا حتى أولاده ما دام أي جوكسدين أو جابها حدوده حتى وقت حاضر كان إنه بتجليهين شعب كي عبسي أوجد وقصوا برك عين جابها حدودها حتى جابها كسب برك عين حالد نبتجليه أو كوه بارين إن نقدان أي كجرتوا إن كل نقدان جوه هوجي كحكومة دهانا إن تاجرها لو بهم وفدين دون شعب كاس يعني لكن قبل قاضينا صدق كلام ماله حتى شقين كدنا عنصرين تشرع جين لقى قبط أوبهنا لوا الحكومة ضي جوس كاشنا يعني دنا عنصرين تشرع جاي هؤلاء هذا كقبطان si shacabku goobaha ka soo barakeeyeen ugu noqdaan hantidoodii iyo guriyahoodiina ugu noqdaan noloshoodii caadiga ahaana ay ugu noqdaan sidaas darteed ka xukumad ahaan waxay naga go'aan inaannu xiriirka labada shacab wanaajino bilow wanaagsan ee ka jira ee labada miidiyana ay hormoodka ka yihiin inaannu sii xoojino sidoo kale barakeeyasha sidii goobaha ka soo barakeeyeen loogu celin lahaa inaannu sii xoojino ayaa inaga go'aan halka guud ahaan xiriirka labada shacab iyo barnaamijyada kala duwan ee hadda ay bilaabeen waxay tusaale u noqonayaan deegaanada kalena bilow wanaagsan baa ka jira isbeddel ballaaran baa ka jira halka deegaanada kalena inay labada deegaan ku daydaan baa mudan baan qabnaa shaqada wanaagsan ee labada deegaan bilaabeen sidii looga mid dhalin lahaa inay iyaguna kaalintooda ka geystaan degmo kasta oo darisa qabalo kasta oo darisa inay daris wanaagga sidii kor loogu qaadi lahaa ay ka shaqeeyaan howlaha nabadgelyada ay xoogga saaraan cid kasta oo nabadgelyada carqaladeynaysana sidii loogu hortegi lahaa iyagoo shacabka la kaashanaya inay ka howlgalaan ayaan kula dardaarmayaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa wareysigan ku sheegay in qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada u dhaxeeyo xidhiidh soo jireen oo dhanka arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda, isla markaasina loo baahan yahay in la midoobo lagana tanaasulo dhibaatooyinkii hadda ka hor la dhaxdhigay labadan qoomiyadood. Sidoo kalena wuxuu madaxweyne ku-xigeenku carabaabay in si nabadgelyo ah uu ku soo dhammaaday natiijadii ka soo baxday shirkii heshiisiinta labada deegaan. Dhawaanna waxaanu xusuusannaa magaalada Adaama deegaanka Oromia in shir lagu xoojinayo xiriirka labada shacab lagu qabtay shirkaas dad fara badan oo ka socda qaybaha kala duwan ee bulsho ayaa ka qayb qaatay barnaamijyo kala duwan oo adkeynaya xiriirka labada shacabna run ahaantii barnaamijka ay ka mid ahaayeen oo si wanaagsan ayay u qabsoomeen haddii aanu rabno deegaanka Soomaalida inaanu horumarino inaanu nabadgelyo waarta ka xaqiijino inaanu dhaqaalihiisa kor u qaadno waxaa lagama maarmaana inaanu iskaashi dhinac walba leh inaanu la sameyno deegaanka Oromia iyo deegaanada kale aanu dariskana. Sidoo kale deegaanka Oromia haddii la rabo in horumar iyo koboc dhaqaale oo xoogan laga xaqiijiyo nabadgelyo waarta laga xaqiijiyo waxaa lagama maarmaana in iskaashiga deegaanka Oromada iyo deegaanada dariska la alla xoojiyo. Sidaas darteed dhibaatooyinkii hadda ka hor goobaha xuduudaha ka jiray kuwa shacabka ka yimid maahayna waxay ahaayeen kuwo hogaamin aragti khaldan qabta danahigda gaar ahaaneed un xoogga saaraysa iyo kooxo iyagu aaminsan inay dan ugu jirto isku dhacaas oo dantooda ku fushanaya isku dhacaas inay sababeen arrin shacabka ka soo go'day ma aha. Shacabku markasta wuxuu jecel yahay nabadgelyada, wuxuu jecel yahay daris wanaaga, wuxuu jecel yahay xiriirka wanaagsan ee la leeyahay qoomiyadaha kala duwan ee dalka. Saas darteed arrin shacabka ka timid maadaama ay ahayn arrin ay abuureen hoggaamintii khaldanayd iyo kooxo iyagu danaha gaarka qabay maadaama ay ahayd oo arrintiina meesha ka baxday hoggaaminta hadda deegaanka Oromia iyo deegaanka Soomaalida ka jirtana maadaama ay ka go'an tahay in daris wanaaga la xoojiyo, in xiriirka labada shacab la xoojiyo, in nabadgelyo waarta laga xaqiijiyo goobaha xuduudaha arrintii dib uma soo noqonayso. Kolka xiriirkan wanaagsan ee la bilaabay in la sii xoojiyo laga maarmaana fagaarihii lagu qabtay Adaamana waxaa mid kaa xoojinayay run ahaantii waa mid natiijo wax koolal laga soo hooyay shacabkuna si wanaagsan u soo dhaweeyeen. Haddaba tan iyo intii isbeddelku ka dhacay dalka iyo deegaankaba waxaa soo ifbaxaya xidhiidhka wanaagsan ee ka dhex dhalanaya labadan qoomiyadood waa deegaanka Soomaalida iyo Oromada.
tababar kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee ciidanka asluubta dawladda deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Luman Cadde ayaa faahfaahin warkan inoo yeegaya. Tababar ku saabsan kor u qaadida garaadka aqooneed ee ciidanka asluubta ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay hoolka shirarka ee qaryandhoodan ee magaalada Jigjiga. Tababarkani ayaa inta uu socdo waxa ay ku baran doonaan saraakiisha ciidanka asluubta ee dawladda deegaanka Soomaalida casharo la xiriira ilaalinta sareynta sharciga la dhaqanka maxabiista iyadoo la ilaalinayo xuquuqda uu leeyahay maxbuusku iyo waliba anshaxa wanaagsan ee loo baahan yahay inuu yeesho askarigu. Waxaana furitaankii tababarkani ka soo qayb galay oo halkaasi hadalo wacyigelin iyo dhiirigelin iskugu jira ka soo jeediyay mas'uuliyiin kala duwan oo heer deegaan ah oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda guud ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdullaahi Saciid Cumar iyo ku xigeenka hoggaanka nabadgelyada iyo cadaaladda ee deegaanka mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdi iyo kubashineerka kubashinka asluubta ee deegaanka kubashineer Bashiir Axmed Haashi. Waxaan ku farxay hay'ad jeel oo habaysan oo xilkeedu gudanaysa markaad aragto waa farxad wanaagsan weyn. Xuquuqda dastuuriga ugu weynina gaar ahaan dadka lasoo xukumo xuquuqda dastuuriga ee ay leeyihiin meesha lagu fuliyaa ee laga hirgeliyaa waa jeelasha weeyaan. Marka xuquuqda dastuuriga ah ee maxaabiistu ay leedahay meesha laga fuliyaa ee laga hirgeliyaa waa jeelasha. Marka hay'adda cadaaladda xukunkoodaas oo kaliya ay maxkamaddu gaadhay midhama dhalinayo haddii aan la helin asluub jeel dhisan, haddii aan la helin xukunkaas xukun buuxa ma noqonayo. Qof marka la xukumayo waxaa looga jeedaa maaha ciqaabta keliya, qofkaas in ciqaabo maaha, in laga aarguto maaha, aargudasho maaha xukunku ama ciqaabtu, waa sixitaan. waxaa la rabaa qofkii inuu saxmo fardambiyeedkii uu ka waantoobo. gaar ahaan waxaan aad ugu sii adkaynayaa maamulka iyo askartuba in ay xagga anshaxa aada ugu dhaqmaan. waa kaalinta afraad ee hay-adaha cadaaladda. markii la leeyahay waa kaalinta afraad ee hay-adaha cadaaladda waxa weeye asluubtu waxa weeye meesha keli ah ee dalka lagaga badbaadin karo inay ku faafaan waxyaalaha falalka iyo dembiyadu. halka ay lagaga xakamayn karo waa asluubta. kadib markuu qofku uu helo sharciyad iyo cadaalad lagu xukumay inuu ka soo baxo meeshaas isaga oo ka waantoobay ama ka qoomamaysan fal dembiyeedkii uu geystay, askarta ka shaqaysa asluubta laftooda magacyo gaara loo yaqaanay, xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen iyo dastuurku siiyey ama ay ugu taagnaayeen kuwa loo dhaqankeliya mayna ahayn. sababtaas waxay kalliftay in tacaddi iyo xadgudubyo iyaga laftooda iyo dadkii ay hayeenba loo geysto. waxaa kalliftay marka iyaga xuquuqdooda iyo xaqooda la ilaalin waayey, ahmiyadda ay dowladda u leeyihiin mudnaanteeda la siin waayey, ayaa waxaa bilaabmay tacaddi iyagii iyo dadkii ahayeenba. maanta kumishinka asluubta waxaan ka muuqda isbeddel ballaadhan xagga moraalka, xagga xuquuqda, xagga darajada, dowladduna ahmiyad gaaray siisiin doontaa hadduu ilaahay yidhaahdo. tababarku wuxuu culayska saari doonaa iyo hogaaminta lafteeda waa laga marmaan. ninka askariga ah ama ninka korneylka ah ama ninka sargaalka ah waa inuu hogaamin kara ciidanka, waa inuu dhibaatada iyo khilaafaadka iyo waxa ka dhexdhexi kara jeelka waa inuu noqdo nin hogaamin karo oo xallin karo oo dabari karo noqdo wey. saas darteed waxaa hadda kadib joogto noqon doono in ciidanka iyo saraakiisha loo qabto tababar joogto ah si garaadkooda loo kobciyo, aqoontoodana kor loogu soo qaado. sababtu ay tahay askarigu hadduu muddo dheer uu ku jiro meeshan askari uu ahaado laakiin tababarna aana la siinin, aqoontiisa kor loo soo qaadin, garaadkiisa aan la kobcinin, waxaa ka iman doona khaladaad fara badan oo si dhib yar uu ku geliyay askariga. laba arrimood askariga oo muhiim. ta koowaad, askarigu inuu aqoon leeyahay waa muhiim, waa laga maarmaan ama sargaalkaba. ta labaad, askarigu inuu jid ahaan iyo physical u dhisan yahayna waa laga maarmaan. askarigu waxyaalaha anshaxumada keenaya sida balwadaha inuu ka madax bannaan yahay iyada lafteeda waa laga maarmaan.
tababarkani la siinayo saraakiisha ciidanka asluubta ee dowladanka Soomaalida ayaa ah mid markaasii ku saabsan kor u qaadida garaadka aqooneed ee ciidanka iyo waliba habka la dhaqanka maxabiista maadaama ciidankani markaasii asluubta ay yihiin kuwa ugu dhow maxabiista kala duwan ee markaasii jeelasha deegaanka ee lagu soo xiro sida markaasii si uu yahay dastuurka ama washad ugu yahay ee markaasii ay la dhaqmi lahaayeen waxaanu tababarkani inta uu socdo ay ku baran doonaan casharro la xiriira arimahaasi Lumaan Cade Axmed SRTV holka shirarka ee qaryandhoodan magaalada Jigjiga konton gabdhood oo ka kala socday xarumaha caafimaadka gobolada faafan ayaa loo qabtay tababar hoggaaminta haweenka Maxamed Xasan iyo Vavaint warkana aynu eegno xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya ayaa konton gabdhood oo ka kala socda xarumaha caafimaadka degmooyinka gobolka faafan u qabtay tababar kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee xubnahan iyo kaalinta ay ku leeyihiin haweenka hoggaaminta gaar ahaan dhanka caafimaadka waxaana furitaankii tababarkani ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Marwo Saxarla Cabdullaahi Bahdoon muhiimaddu leeyahay waxa weeyaan gaar ahaan in haweenka ka qayb qaadashada madaragtay maamulka ama leadershipkan leenahay inay si dhiiran ay uga muuqdaan deegaankeena kulliba hadda korna waad ogeydeen gaar ahaan waliba anaku qorsha ahaan federaalka waxaan wadanaa boqolkiiba konton wixii dhakhaatiirteena waaweyn inay hoggaaminteenu ay noqdaan haween markii health center iyo health postyada loo dhaadhacana boqolkiiba boqol inay haweenku noqdaan taana in madaragtay haweenku inay noqdaan oo nidhaahno oo fikirkan soo jeedino kaliya tama waxaa la nooga baahan yahay inaan naguna dadkeena ama haweenkeena tababar siino siday maamulka ama hoggaaminta sidii ay uga soo bixi lahaayeen taasoo ay ka qayb qaadashada gaar ahaan ay caafimaadka waxa sidoo kale furitaankii tababarkani ka hadashay agaasinka haweenka iyo caruurta xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Marwo Faadumo Bidi Haashi xarumaha caafimaadka gabdhuhu markay joogeen ay ka ahaayeen maamulaha ama maareeyaha health centerka caafimaadka iyo hadda differenceiga u dhaxeeya waad aragteen marka iyada oo muhiimadeedu ay tahay xarunta caafimaadka waxa imanaya ama buko waa hooyo ama ilmo hooyadii marka gabar haday meesha ku ogtahay oo gabadha ay wax walba u sheegan karto way imanaysa laakiin hadii ay wiil ku ogtahay haweenkan iska xishood badan yihiin ina wax laga yaabaa dhahdo intan wiilka wax weydiin ama u tagi laha marka idinkana waxa la idin ka rabaa wixii la idin soo doortay hadii inaan la idin doorto oo xarumaha caafimaad ama health centerada caafimaadka ama meel ama hospitalada meel alla meesha ay gabdhu u qalmaan in loo geeyo oo ay ka shaqeeyaan baa federaalkana ka go'an heer deegaanka ka go'an marka idinkana waxa la idin baahan yahay mas'uuliyadiin inaad ka soo baxdeen dankeeda Marwo Yamrot Andu Alam oo ka socota heer federaal isla markaana casharo ka bixinaysa tababarkan ayaa xubnahan ku boorisay inay si fiican tababarka ugu faa'iideystaan si loo xaliyo waxyaabaha hoos u dhiga mar walba ka qaybgalka haweenka ee dhanka hoggaaminta xubnahan ayaa intuu tababarku socdo waxay ku baran doonaan casharo la xidhiidha qaabka maaraynta ka qaybgalka haweenka dhanka hoggaaminta iyo kaalinta haweenka ay ku leeyihiin arrimaha bulshada siyaasadda iyo dhaqaalaha tababarkan oo ah kii ugu horreeyay noociisa ayaa waxaa la rajaynayaa marka uu soo dhamaado in xubnahan ay faham buuxa u yeeshaan doorka haweenka ay ku leeyihiin dhanka hoggaaminta bulshada kala duwan ee ku nool magaalooyinka Jigjiga iyo Qabri Bayax ayaa aad u soo dhaweeyay go'aamadii ay shalay soo saareen golaha kabineetka deegaanka Soomaalidu xaalad toosan daawanayba xukuumadeena dawladda deegaanka Soomaalidu waxay qaadatay go'aan muhiim ah oo loo baahnaa hadda ka hor inay ku dhaqaaqaan marka hadda aanu waxaan leeyahay go'aankay qaateen xaalad toos aad iyo aad baan ugu farxay aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa waxaan xaqan baaq uga diraya dhammaan gudiga fulinta deegaankeena in ay go'aankay xaalad toos qaateen ka mid dhaliyaano sideeda oga soo mid dhaliyaan oo la arko beri ka maalin deegaanadii lagu daray canfarta in looga taliyo dawladda deegaanka Soomaalida sidee baad u aragtaa go'aanka xalay ka soo baxay golaha fulinta ee dawladda deegaanka Soomaalida magacayga waxa la dhahaa Baaruud Maxamuud Cabdi aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waan ku farxaynaa dhul deegaanka Soomaalida oo taaka in dad la siiyo markii horeba khalad baa lagu bixiyay baan leh waana soo dhaweynaynaa waana taageersanahay waana isgarab taagaynaa xukunka go'aanka ay soo saartay xukuumaddu shicibka iyaga Soomaaliyeed in dhibaato lagu sameeyo in ay haddii aan la barakiciyo oo waddankooga laga kiciyo ma rabno waana taageersanahay
go'aan ka xukuumada go'aankii xalay toole ka soo baxay kamniga aad baan ugu faraxsanahay horta sida u dhacay sida loo qaabilayba waa mid aan ku faraxsanahay deegaanadeen inagiyo magciya in yani dad kale la siiyo go'aamadii hore ee soo baxay ba qalad ahaa laakiin kuwa aan ku raacsanahay waanan u diyaar garoobayna taageero iyo xulboonka geysanayna imika yahatan dhulka la soo celiyay boqolkiiba boqol aad baan ugu hambalyeynaynaa aad baan ugu faraxsanahay waa go'aan aad u wanaagsan uu qaatay madaxweynuhu aad baan ugu faraxsanahay arrinkaas shacabku raalli kama ahayn markii la bixinayay dhulkan madaxweynihii hore iyo madaxdii hore iyo xukuumaddii hore unba go'aan iska qaadanaysay aad baan ugu xunnahay arrinkaas haddaan nahay shacabka deegaanka soomaalida dhammaan waan isku raacsanahay waxaanan ka geynaa inaan dhulkayga soo ceshanno wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo waayo waa wax looga baahnaa maamulkeena mar hore inay ku tallaabsadaan inay dadkeena iyo dalkeenaba soo celiyaan waanan ku garab taaganahay hadda iyo hadeer baan ku garab taagan doonaa xaqiiqdii dadka joyskooda looguma darin marka hore canfar laakiin ase dictatorshipigo maxay ahayd la qasbaayo ayaa lagu daray intaasna loo caago jugleynayo lala dagaalamayo la dilayo dhiiggooda la daadinayo imik intaasna aan ka muurugaysnayn haddii aan shacabka nahay dareenkaas mar walba nagu jiray haddana aan ku garab taaganahay madaxdeeda in badan go-aanka dowladdu xali gaadhay waa go-aan waa go-aan wax ku ool ah waa go-aan la wada sugayey waa go-aan quluubta dadka soomaalida marna ka baxaynin waxa waa dhacday dadka soomaalida ee degan galbeedka city gaar ahaan saddexda magaalo ee candhuufe cadaytu iyo dan la helay candhuufe cadaytu iyo garba ciise iyo nawaaxigeyga waxaa soo gaadhay tacadiyo fara badan laga bilaabo 2014 bishii oktoobar kolkii sida xaaraanta loogu wareejiyey deegaan ay ahayn dastuurka qodob ka hor imanaya oo qodobka 39aad firqadiisa labaad iyo firqadiisa saddexaad waxay sheegayaan inaa maad aragtay qowmiyadda go'aankeyga iyo xuquuqdii xaqayga inaa meesha ay tahay loo daayo laakiin go'aan xaaraantinimo ayaa la qaatay nimankii jarnaalada tigreega ayaa lagu raalli gelinayey hadid baa loo bixiyay dhulkaas shantii sane lasoo dhaafay tacaddi badan ba dadka soomaalida meeshaa ku degan ayaa maad aragtay ayaa loo geystay waxay waayeen xuquuqdii aasaasiga ahayd sida waxbarashada adeega biyaha adeega caafimaadka adeega maad aragta nabadqabka dhammaan dadkaas way waayeen xabsiyada deegaanka canfarta ayay ka buuxaan ku xidhiyeen dadkii deegaanka u dhashay marka waxaan anagu aad iyo aad ugu faraxsanahay marnaba ay loobaynin go'aanka go'aanka raganimada leh ee aan ku salaysan wadanimada iyo soomaalinimada ku salaysan ay go'aanka madaxweynuhu dowladda hogaaminaya shalay gaadhay aad iyo aad baanu taageeraynaa go'aan ka soo baxa dowladda oo go'aanka xal ka farxad badan maanaan arkin wallaahi shacabka haddaanu nahay waxa weeye calooshaanu gubanaysay dadkayagii baa dhibaataysnaa waxaad adigu haysato nabadgelya waxba matarasa dadkaagii qayb ka mid a hadday dhibaataysan tahay ay rafaadsan tahay oo la addoonsanayo oo isilicsan tahay aad iyo aad bay noo taabatay arrintaas xalana aad iyo aad baan ugu faraxnay go'aan geesinimo le qaateen go'aan karaamo le bay qaateen aakhradoodiiyo adduunkoodaba meeshay ka faa'iidi lahayen maantay qaateen dadkoodii oo dhibaataysan bay u gargaareen aad iyo aad baan ugu faraxsanaa dhulkaa ku baxay markii hore dulmi buu ku tegey haddana in la soo celiyo go'aan laga garo wataan ku raacsanahay kolley soomaalida waxeedii ay xaq u lahaayeen inaan qof kala garabeyn iyo garabeeshi ku siino midna uguma taageersanin xukuumadda go'aankay gaadheen waanu ku garab taagannahay waxaana leeyahay dadaalkiin halkaa ka sii wada insha allah guushan waan ku dambayn doonaa bismillahi kariim go'aanka dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ka soo baxday ee waan ku faraxsanahay ee loogu gurmanayo shacabkeenna soomaaliyeed ee wax la yeeleeyey waxa weeyaan golaha kabineedka waa muhiim arrin muhiim ayay ka hadleen arrin taariikhi ayay ka hadleen runaantii aad baan ugu faraxsanahay in dadkii maaragtay sida xaqdarada ah loogu biiriyey gobollada gobolka deegaanka canfarta in la yidhaahdo go-aankii la mamnuuco oo maaragtay la karooso sidiisii waayo markii horeba go-aan khalad ayuu ahaa in la qaato go-aankaas dowladdii horena way ku degdegtaan leahay kumana raacsanayn go-aanka hadda kabineedka uu soo saaray waan ku raacsanahay aad baan u taageersanahay xalay golaha kabineedka oo madaxweynaha dowlad deegaanka usoo dhigaya saan u arkaynay arrin saxaan u arkaynay waxaa xiga dhulkayaga in lagu daro ma ogolin cawana ma ogolin barina ma ogolin kamaneedkayaga fikradduu noo soo jeediyey waanu ku racsannahay barri baanu ku racsannahay saadan baanu ku racsannahay waxaan rabaa halka inaan ka bogaadiyo go-aanka shalay xukuumadda ay qaatay geesinimada lahayd kaasoo cod buuxa lagu ansixiyey in lagu soo celiyo dhammaan dhulkii soomaalida lahayd ee deegaanka canfarta qacinta ugu jiray kaasoo heshiis waxba kama jiraana oo baabahaya lagu qaatay kadibna shalay ay xukuumadda go-aanka gaadhay in lagu soo celiyo deegaanka qacinta shacabka soomaaliyeed saddexda qabale aad baan usoo dhoweynaynaa waxaanan bogaadinaynaa in hadda waqtigii loo baahnaa xukuumaddu
ayjeesatay in dhamaan la soo celiyo ee dhulkii sharci darrada hore lagu bixiyay iyadoo Itoobiya la iska dhicinayo ama shakhsiyaad dan gaar ah lagu raali gelinayo in dhul Soomaaliyeed ay leedahay loo saxiixo ee deegaanada aan dariska nahay waa talaabo ku dhashay mudan ee aad iyo aad uu soo dhaweynayna waxaan rajaynaynaa aan dowladana ku cusanna in si dhaqso ah daqanta lagu soo celiyo go'aankii ay soo saareen ma taqaanay ma aan golaha kaabineetka ee dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad baan uga faraxsanahay go'aan taariikhiyo ayo ha waxaan leeyahay taariikhda xusidan insha Allah ta'ala dulal sidoo kale bulshooyinka ku dhaqan maamul magaalooyinka dhagaxbuur qabri dahar iyo goday ayaa iyaguna dareen soo dhaweyna ku muujiyay go'aankii golaha kaabineetka deegaanka maalinimadii shalay gaaray aniga aragtidayda hadii aan ka hadlo waxa weeyaan degmooyinka kolkii hore dowladihii hore ee fadhiidka ahaa ayaa maareeyay si khalad ah oo munaasab ahayn dhulka ku bixiyay oo maareeyay ku wareejiyay maamulka canfarta arintaas ila arin khalad ah yey ahayn in degmooyinka naga maareeyay xukuumadii hore ay ku dhaadhiciso dowladda canfarta maareeyay lagu la saaxiibo raali kama nahayn waxaan kale oo aad ugu faraxsanahay xalay golaha kaabineetka go'aanka ay ka soo saareen degmooyinka maamulkii hore u bixiyay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay talaabo fiican bay qaadeen waxaan ka codsanaynaa inay ilaa iyo inta laga helayo degmooyinkii la bixiyay la soo celinayo inayna hawsha ayna ka seexanin aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa golaha kaabineetka waxay cashar u noqon kartaa hadda kadib dowlad deegaanada inaan la isku qaldami doonin oo aan dhul umad leedahay umad kale aan la siinaynin bay waxay u noqonaysaa tusaale boqolkiiba boqol baan taageersanahay dhul si galdaraa ku baxay buu ahaa si galdaraa naga maqan la gatay lala soo celiyey waan taageersanahay boqolkiiba boqol baan taageersanahay waxaan ku xoojinayaa in la dabagalo oo loo kaco oo laga soo dharaandhiriyo oo naloo soo dhaliyo degmooyinka anagaan diyaar u nahay taageeraynaana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay go'aanka geesinimada leh ay qaateen golaha kabineetka dowladda deegaanka Soomaalida go'aankaasoo ahaa go'aankii sida sharci darrada ahaa ee loogu siiyey deegaanka cafarta degmooyinka dhaga cadaytu cadhufta iyo garbaciise go'aankaas oo lagu soo celinayo degmooyinkaas sida sharci darrada leh dowladda federaalka iyo dadkii qandaraaska ku qaadanayay dhulka shacabka deegaanka Soomaalida ay horey ugu qaateen go'aankaas ayaan mar walba ku taageersanahay xukuumadanada sharafta leh boqolkiiba boqol waa tallaabadii koowaad aan dhihi karo intii xukuumaddu jirtay tallaabadii ugu fiicneed ee ugu wanaagsan ee bulshadu saamaynta dhabta ku leh mustaqbalka masiirka umadda ka jawaabaysa ayay ahayd baan dhihi karaa sidaa daraaddeed golaha deegaanku xali toole barnaamijka ay qaadeen waa barnaamij boqolkiiba boqol boqolkiiba boqol mucaarad iyo muxaafidba xali toole baraha bulshada sidaan ka arkaynay boqolkiiba boqol shabaab saxa laga bixiyeen sidaa daraaddeed waxaan leenahay golaha kaabineygu waa mustaqbalka koowaad ee tallaabada ay qaadeen xali toole ee ku biirsashada leh ee bulshada caafimiin weeyaan waxaana waxa laga dadka kale ee isku dayga samaynaya barnaamijka noocaas ah deegaan soomaaliyeed weeyaan mar labaad inaan la isku dayin waxyaaba noocaas oo deegaanku iska leeyahay ayaan deegaanada kalena u sheegaynaa si deegaanada aan dariska nahay go'aanka geesinimada leh maamulku qaateen aad iyo aad ugu saxsan yihiin waana ku taageersannahay maanta hadday shacabkeeda difaacaneysa dowladdu aad iyo aad baan ugu taageersannahay waayo dadkan shacabkee la iska laynayo la iska dilayo wax la adkaysan kara ma aha waxaan taageersanahay go'aanka taariikhda ay gaadhay xukuumadda mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo guddiga gudiga fulinta waxaan leenahay waa taariikh baa qormaysa waa go'aan taariikhiya in maanta dib loo soo cesho deegaamo hore ee si sharci darri ah waxaan oo ka baxsan shuruucda iyo dastuurka lagu wareejiyay deegaan kale waxaan leenahay maanta waxaan deegaanka canfarta waxay isku dayeen inay shacabkeena xasuuqaan inay xuquuqdiisi waxaan ay si dhibaato u geystaan maanta waxaan garab taaganahay xukuumadeena mudane Mustafa Maxamed Cumar taasoo soo celisay weeyaan shacabkana waxaan leenahay aan garab taagno si wada jira aan xukuumadeena taageerno aan dadkan dhibaataysan waxaan soo qaadno waxaan hospitaaladeena iyo goobaha caafimaadka la keeno aan wixii tabara waxaan dhibaata gaadhay ee daryeel baa u baahanyeen mid caafimaad mid nafaqo iyo mid jireed ba dhammaan aan garab taagno sidoo kale aan biyaha iyo caanaha ka daba wadno halyeeyada deegaankeena ciidamada liyu booliska kuwaasoo ay ka go'antahay waa inay dadkeena markasta difaacaan aan garab istaagno tallaabadii xukuumaddu ay qaaday way qaadi kartaa waa ismaalahay kaabineetka waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan aad u ballaadhan baan u soo jeedinaynaa arrintana mucaarad iyo muxaafidba waa mid la iska raacsanyaha weeyaan run ahaantii qof walba oo deegaanka u dhashayna oo nin
iyo ayaan daro iyo naxdin yuu ku joogay talaabadii horeeta ee xukuumadda horeeta ay qaaday ee ay ku bixisay deegaanka Soomaalida ee Cabfarta ay siisay marka waxaanu leenahay hadday dhaheen waa soo ceshanay waxa weeye aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waxa weeye annaguna waan ku taageereynaa mucaarad iyo maxaafadna diyaar baanu u nahay in micnihii hawshaas iyada ah la sii dardargeliyo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon soo dhoweynaynaa kabineetka nagu go'aanka ay qaateen dhulkii naga maqnaa ee sida sharci darada loo bixiyey ay u soo celiyeen anu waan soo arkay dhulkaas saddexdaa degmo dhibaatooyinka haysta hal biyo ah hal caafimaada intaba meena ma haystaan anugu jaamacadda waxaan dhigan jiray Samara University saddexdaa magaalo waan u dhaxay waan toogi jiray dadkaasi noloshay ku nool yihiin waan arkay eegana waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama oo dee dadkaasi dad naga dhashay ahaayeen in dib noogula soo celiyo tuulooyinkaasu weligood Soomaali baa lahay tuulooyin dad shacab oo Soomaali ay degan yihiin baa markii horena fikrad khaldan oo weliba xoog ah baa lagaga qaaday haddana haddii dib loogu soo celinayo shacabka deegaanka Soomaalida degan aad buu taageersan yahay in la soo celiyo oo xooggii shalay uu socon waayo dadkii u dhashay ee deganaa ee maamul hayay oo Soomaali ahaana dib gacantooda loogu soo celiyo aad baan u taageersan markaasi go'aankaasi hadda federaalka la hor dhig doono ee dowladda dhexe ay inay ansixiso la rabo ee xukuumadda hoggaamintii ugu sarreysay tagtay in ka taageer ahaan maxaa looga baahan yahay shacabku inay kaalintooda ku muujiyaan shacabka waxaa looga baahan yahay inay kaalintooda ku muujiyaan shacabka hawsha u taalla waa inay taageeraan uun go'aanka siduu yahay ee golaha fulinta deegaanku ay u meel mariyeen in federaalkana aan ka rajaynayno inuu u meel mariyo iyo golaha federaalka labaduba inay meel mariyaan oo ciddii maamulaysa ay gacanteeda ku soo celiyaan dhankoodana shacabka ku dhaqan gobollada Nogob Doolo Erer iyo Daawah ayaa iyana aad u soo dhaweeyay go'aamadii ay shalay soo saareen golaha fulinta deegaanka Soomaalidu gudiga kabineetka ee deegaanka ayaa waxaanu taageersanahay go'aanka ka soo baxay dhamaan anagoo ku hadlaya magaca degmada Mooyaale shacabka ku nool ayaa waxaan taageersanahay go'aanka ka soo baxay golaha kabineetka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku saabsanaa arrimaha xuduudaha ayaan aad u taageersanahay waxaanu leenahay inay si fiican u sii wadaan ay xoojiyaan anagoo garab taagan dhamaan kabineetka iyo dowlad deegaanka Soomaalida waxaan kaloo leenahay in aan dhamaantood waxa la wixii xuduud ku saabsan dhamaalo aan hortaagan garab taaganahay ayaanu cadeynaynaa sida hadda saddexdii qabale ee xalay go'aanka ka soo baxay gudiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee qabalayaashii ka tirsanaa City boqolkiiba boqol fikirkaas waan taageersanahay dadka nala mid ah inay taageersan yihiin baan aaminsanahay waxaagaha lagu ogaado waxa leedahay xoolahaaga ama xeraha kugu jiraan ama xeer ha kugu galaan boqolkiiba boqol waan ku faraxsanahay saddexda qabale ee shan ila ka go'ay ee lagu soo celiyay xalay go'aanka in lagaga dhabeeyo walaacna lagaga keenin kuwa noocaasoo kale hadday jiraana gacmo wada jir bay wax ku gooyaan waan idin garab taagannahay waan idin garab taagannahay dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida hal meel kasta ay joogaan arrinkaa way ku farxeen annaga wadamada jaarka nala ah dadna wuu naga dhexeeyaa maga daaqsina wuu naga dhexeeyaa maga reesay ganacsina wuu naga dhexeeyaa laakiin dhulku nagama dhexeeyo nagamana dhexeyn doono raalina kama nihin waana ku faraxsanahay gudiga fulinta go'aanka ay soo jeediyeen waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka geesinimada leh ay qaateen kabineetka kililka shanaad ay qaateen ummad waliba masiirkeeda iyo deegaankeedana inay difaacato xaq bay u leedahay go'aanka ay qaateen baan soo dhoweynaynaa sax baan u aragnaa nin waliba inuu xuquuqdiisa difaacdo oo ummadi ummad itoobiyaana in ummad kale oo itoobiyaana ku xadgudbin baan u aragnaa inay xaq tahay ninkii waxaad u baahan inuu difaacdo deegaankiisa ayaanu aragnaa wanaagsan go'aanka gudiidu kabineetku ay go'aamisay ee waddankii maqnaa ee ku maqnaa dad aan lahayn oo muxuu ahaa si sharci darro ku haysta oo aynan la dhaqmi karin oo aynan isku aafahayn oo aynan isku hantidoodu meel joogin oo aynan isku maamulahayn si xaq darro ah dadkii nagaga maqnaa go'aankii xalay waxa waa guul baan lahay guul geesinimo oo noo dhalatay weeye waa in qadiyadda iyo waddanka iyo ciiddu waa qaali wax kastoo dhanna isaga waa la iloobi karaa dadku hadduu dhinto ciiddu ma dhimato ma guurto meelna uma kacdo waa wax ubaxii dhashaabo iyada sii isticmaalo ka qarniga qarniga dunyadu intay dhisantahay joogayso ta nooca inay meelka naga raacdo ma ogolin ma ogolin ma ogolin waxaana soo dhoweynaynaa oon u mahadcelinaynaa
kabaneedka xalay sida geesinimada go'aanka ay ku soo saareen wixii kale ee naga maqan ee sidaas oo kale ee waddankanagana marna ma yeelayna ma yeelayna mana aqbalayna inta adduunyada aanu ku noolahay. Waxaan taageeraynaa go'aankii ka soo baxay kabineedka deegaanka oo shalay ka soo baxay oo ku saabsan xuduudaha xuduudaha afarta iyo soomaalida ayaanu taageersannahay haddaanu nahay shacab shacab weynaha degan degmada mooyaale. go'aanka shalay dowlad deegaanku qaadatay aad baan ugu faraxsanahay. saddexdii qabole ee iminka ka hor xaq darro lagu bixiyey cundhufo cadeyti iyo garbaciis aad iyo aad baan ugu faraxsanahay go'aanka ay ku qaateen dowlad deegaanka go'aanada ay qaateenna inay sidaa ku sii wadaan wax waliba oo xaq darro ay ku baxday inay dib u soo celiyaan. go'aanka ay qaateen guddiga fulintu aad iyo aad baan u taageersanahay, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. saddexda degmo ee saddexda magaalo maxaan ku dhahdaa ee go'aanka u qaateen inay soo celiyaan, taasoo xilligii hore ee dowladdii hore ay ku dareen maxaan ku dhahdaa gobolka canfarta, taas aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. waxaana ku boorinaynaa inay go'aankaas sida ay u qaateen anuna noola qadanay hiil iyo hoona waan la garab taaganahay. waxaana jirta dadka ay canfartu ay ku laysay, odayaasha ay meesha ku laysay, aad iyo aad baan ugu tacsiinaynaa, aad iyo aad baan anaga arrintaa uga xunnahay. waxaana ku boorinaynaa guddiga fulinta hal taako oo deegaanka soomaalida ka mid a inayna cidna macnaha ayna oga wakiilin cidna oga cabsanin, hal taako oo deegaanka soomaalida uu leeyahay meel kasta ay jiraan inay macnaha dabagal ku sameeyaan go'aamada ay qaateen kuwa la midana ay qaataan. waxaa kaloo aad iyo aad usoo dhoweynayaa go'aankii ay xalay qaatay golaha fulinta deegaanka ee uu hormuudka u yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. dadkii soomaalida ahaa ee ku kala sidkanaa meelaha hadda ka hor haddii ay canfar heshiiskii wada galeen deegaanka soomaalida ay wada qaateen haddii ay ka baxdeen mudane Mustafa Maxamed Cumar xalay go'aanka isaga iyo guddiisa fulinta ay ka soo jeediyeen aad iyo aad ayaan u taageersanahay. waxaa kaloon leehay ha laga dhabeeya arrintaas oo dadkaas waxa weeyaan meesha ku nool iyo shaqaalaha xilxidha iyo odayaasha iyo waalidiinta ay laayeen canfartu ha laga soo jawaabo si degdeg ha looga jawaabaan leh anugu. aad iyo aad aan u taageersanahay go'aankii xalay ka soo baxay golaha kabineedka deegaanka ku saabsan xuduudaha afarta iyo soomaali u dhexaysa go'aanka ay qaateen aad iyo aad baan u faraxnay. waxaan taageersanahay go'aankii kabineedka deegaanka ka soo baxay ayaan taageersanahay. waxaan soo dhoweynayaa marka koowaad go'aanka geesinimada leh magaranaysa ay qaadatay ee kabaniga deegaanka uu qaatay ee lagu soo celinaya markaas degmooyinkii magaranaysa sida dulmiga ah magaranaysa kaga maqnaa deegaanka taasoo markaa xukuumad ahaan ay magaranaysa qorsho aad u muhiimsan oo loo baahnaa ah aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa. isla warkaasi ayaynu weli ku guda jirnaaye Brian Wayagno, mid ka mid a qurba joogta deegaanka u dhalatay ee ka hadla arrimaha deegaanka oo isagu dareenkiisa la wadaagay warbaahinta deegaanka Soomaalida kadib markii maalinimadii shalay toole ay golaha kabineetka deegaanku go'aan rasmiya ka soo saareen arrimaha u dhexeeya xuduudda deegaanka Soomaalida iyo canfarta. waxaan jeclay marka hore inaan u hambalyeeyo xukuumadda oo ugu horreeya madaxweyne Mustafa go'aanka geesinimada leh ee ay dib ugu soo ceshaen dhulkii Soomaaliyeed ee maamulkii hore ay ka tirin jiray Ethiopia u gacan geliyay qowmiyadaha kale ee sida sharci darrada ah iyo dastuurka dalka baalmarsan loo bixiyey, sida jujuubka ah ee qasabka shacabkaas loogu daray deegaanada kale. aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. waxay yani saameyn aan inaba caadi ahayn bay igu yeelatay. waan u hambalyeynayaa xukuumadda geesinimada ay muujiyeen. waxaan ku rajo weynahay oo aan filayaa inay ku adkeysan doonaan go'aankooga. waxaan kaloon hambalyo u dirayaa un hambalyeynayaa shacab weynaha deegaanka oo runtii in badan usoo sabray oo wax badan sugayay go'aamo noocan oo kale oo qadiyadda guud iyo xuquuqdii aynu lahayn dhulkii naga maqnaa wixii xuquuqdii guud ee naga maqnayd oo dhan. go'aamo noocan oo kale runtii waa mid soo nooleynaysa soomaalinimadeenna, dareenka shacabka iyo isku duubnideenna iyo midnimadeenna xoojinaysa. waa go'aamo ka turjumaya rabitaanka shacabkeenna oo runtii maanta bilowgoodii bilowdeen. shacabku waxaan ugu hambalyeynayaa go'aankan geesinimada leh. waxaynu anagu qaadanay waa go'aan xaq ah, waa go'aan dastuuri ah oo xalaal ah oo ay mudan tahay ayaga laftirkoogu inay garwaaqsadaan oo ay caqligooga soo magar xaqa usoo jeestaan oo ay garwaaqsadaan in
qalad uu dhacay in maamulka hore Itoobiya ka tirinay qaldamay in maamulka deegaan ka tirinay qaldana in dhulkan dhul Soomaaliyeed yahay in si qaldan loogu daray in xad gudubyo ay jireen in ay qiraan dhibaatooyinkii xata ay u geysteen dadka Soomaaliyeed ee muddada ku jiray ee la hoosgeeyay maamulka deegaanka Canfarta isku soo wada duubo waxaan rabaa inaan tilmaamo in maanta shacabka Soomaaliyeed siyaasigooga aqoonyahankooga dhalinyartooda activistigooga wariyihii wariyahooga qof walba oo deegaanka u dhashay maanta waxaa la rabaa in xukuumadda garab buuxsiiyaan garab istaagaan hadii banaanbax lagu cabirayo noqoto fikirka in xukuumadda iyo shacabku ay kamidaysan yihiin hawahay oo istaagaan shacabku tuulo walba iyo degmo walba looga istaago hal garab istaago xukuumadda hal ugu garab istaago go'aanka geesinimada leh ee Soomaalnimada leh xaq ah ee baadilkii hore ee jiray lagu joojinayo hal ugu garab istaago aad iyo aad baruntii in dhamaan wada hambalyeynaya waa tahay dowladinta haddaynu kaga nimaado wararkan idin ka haynay deegaanka wararkan idin ka hayno dalka golaha wakiilada shacabka jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya ayaa sheegay in isniinta soo socota geerida ku timid madaxweynaha hore ee dalkan awgeed ay tahay maalinta casi qarana abdiid maxamed ayaa faafayntii warkaasi noo eegaya baarlamaanka dalka ayaa soo saaray go'aan isniinta soo socota wadanka oo dhan hal maalin oo tacsi qarana looga dhigay geerida ku timid madaxweynaha hore ee dalka Dr. Nagaaso Gidada awgeed madaxa xiriirka dadweynaha ee xafiiska baarlamaanka dalka mudane Yaqub Waldasiyad ayaa sheegay in afayeenka baarlamaanka mudane Taageza Jafo uu go'aamiyay in hal maalin oo geeri qaran ah wadanka lagu soo rogay iyadoo xafiisyada dawladdu ayna 28-ka bisha Miyaasiya oo isniinta nagu soo foolan ku beegan ayna shaqada gali doonin isla markaana calanka dalka hoos loo dhigi doono golaha wakiilada shacabka ayaa shirweynahoodii shanaad ee caadiga ahayn ee shalay yeesheen kadib markii loo soo bandhigay bayaanka tacsiyada qaran loogu dhigayo madaxweynaha hore ee dalka Dr. Nagaaso Gidada ayaa codbixii ku ansixiyay sidoo kale afayaanka baarlamaanka ayaa sheegay in meedka madaxweynaha hore ee Dr. Nagaaso Gidada oo laga soo wado dalka Jarmalka ay mas'uuliyiinta dawladda ugu sareysa ay soo dhaweyn qaran u sameyn doonaan isla markaana bari galab lagu sagootin doono hoolka shirarka ee Millennium isla baritaana asqaran loo sameyn doono waa tahay xubinta ciyaaraha ee warkana daawasho wanaagsan dagaalka lagu jiro kaalmaha 3-aad iyo 4-aad ee soo bixitaanka tartanka xisaab badan ee UEFA Champions League ayaa sii xoogaystay kadib kooxda Tottenham Hotspur markii ay gool dar xanuun badan ay kala kulantay kooxda Bayern Munich kuna xisaab badan oo dhaxmaray labada kooxood isla markaana kooxda Tottenham ay martay ugu ahayd kooxda Bayern Munich kulankan ayaa qayb tiro waxa lagu kala nastay every ever gabagabadii qayb tiro kulankan laacibka erifka uga ciyaara Ereson Kore Son Heung-min ayaa casantoosa loo sii qayb tiro waxa lagu kanastay every ever markii la isku soo laabtay ciyaar xisaab badan isla markaana labada kooxood ku soo midnigay daqiiqadii 48 koox Tottenham Hotspur ayaa waxa casantoosa ka qaatay laacibka daada ee Foyt kulankan ayaa mid aad u xisaab badan isla markaana koox Tottenham lagu soo reebay 9 ciyaartoy kaliya koox Bournemouth ayaa kulankan isku dayday inay fursado badan abuurto kana faa'iideysato labada casan ee qaadatay koox Tottenham Hotspur laakiin koox Tottenham Hotspur oo difaac shaad badan gashay ayaa gabagabadii kulankan dagaalay dheeriga ay lagu daray kooxda Bournemouth waxa uu suura gashay inay hesho goolka guusha waxana ka saaciday laacib geera kooxda Chelsea haddana ka tirsan kooxda Bournemouth ee AK и мяч в воротах это Натанаке головой далеко не в первый раз отличается точным ударом головой Натанаки четвёртый kulankan ayaa waqtiga lagu talagalay ku soo indhaday hal iyo ber ay ku adkaatay kooxda Bournemouth waana gool daradii afraad oo xiriir soo gaaray saddex isbuuc gudahood kooxda Tottenham Hotspur dowdiyashii dhimaha iyo qadarinta mudanintaas waxa ay noogu dhann war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida warkii ay waxa la soo xusinayaa anigu waa Faarax Cabdi ani asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan intan dib ugu kulmi doona xilli tabinteena dambe ee wareed anigu isku duuban waxaan idin ku dhaafinaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh